بسم الله الرحمن الرحيم وعن ربا هل كان انا كهل له ان امد الصومالية دي ميل كستمان تكسو قيسا عفر تقارضو دي ادوك كسو قيسا ان بارلمان كو هل له او كدو دو وحي كد عيدلك يا دي عرنتي فحوش لماذا هيد اي كوكا دي دولدو بارلمان كو مركو مانت الربعين وكهل له ان تدو البلو فرستي بارلمان كا ان اي بارلمان كي حرنتي سوغلي وعين ان حالك عصي حكومة دي وفرستي او اي تري هسحيحنا oo boqol iyo inta saxeeday hadda la sheegay qasab ay ku saxeexeen oo ilaadan damiirkaygaana iska leh codkaygaana iska leh saxeexaygaana iska leh waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa musuqmaasuqii ugu weynaa iyo corruption-kii ugu weynaa inay xukuumadu ku kacday inay dawladdu ku kacday in ay khalad tahay baarlamaankii oo fadhiya oo xukuumadda intii ka tirsaneed ee guusiirada ku xigeenada ahaa ay fadhiyaan meeshii ay saxeexin oo ay yiraahdaan korku Yuusuf Buuxsamin qadiyadda qalbi dhagax uma taalo koox yar oo is urursatay waxay u taalaa shacabka Soomaaliyeed waxay u taalaa ummada Soomaaliyeed dawladda ha lala xisaabtamo annagu waxaanu la xisaabtankii waxaanu weydiinaynaa oo kaliya annagu ma duminayno dawlad mana duminayno xukuumad mana ka hadlayno oo ma odhanayno xukuumaddu waa inay duntaa waxaan leenahay war khaladkii aad gasheen shuruucdii aad u cuskateen iyo dastuurkii aad ku xadgudubteen iyo waxa aad samayseen ka hadla ummada Soomaaliyeed u sheega shacabka Soomaaliyeed shalay idin taageeray ee dawladnimada taageeray ee Soomaalnimada taageeray ee dareenka codkiina idin ku siiyay waxa uu maanta ku mutaystay in lagu sameeyo wax aan cid qaadan karaynin Soomaaliya waa mid hal dal bay leedahay hal dad bayna leedahay cid aqbali karta ma jirto in shacabka Soomaaliyeed isagoon raali ah inta la soo qabto sidii xoolihii in saddex garoon laga dhoofiyo oo dayurada la saaro oo loo gacan geliyo cadow shuruucda Islaamka iyo shuruucda caalamka u taala iyo shuruucda dawladaha u taala iyo dastuurkeenu qoray waxaan rabnaa xukuumaddu inay ka badheedho arintaa kana cadaysato dambigii ay gashayna iyo khalad khalad bay ku saxday khalad bay gashay khalad bayna ku saxday waxaan rabnaa aanolof ma shabaaba waa maya jawaabto maha shabaab waayo sababtoo ah ma Soomaaliya keliya ka dhigaysa shuruucdeedu inay shabaab noqdaan adduunka oo dhan waxay ka tahay urur calankiisii wata oo isbeddel doona oo Soomaaliya oo calankoodii ruxanaya oo dawladaha oo dhan degan oo xafiisa ku leh oo safaarada ku leh mana aqbalayno mana aqbali doona xukuumaddu wixii qaladkii ay gashay waxay ku sii xaylid baa laga rabaa arrintuna way taagnaanaysaa shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaanan arrintaa marnabaana ka waabanaynin ilaa ay qaladkii ay dawladdu gashay ay qirato oo lala xisaabto waxay ka shaqaysay maanta musuqmaasuq waxay ka shaqaysay inay saxiixi dadka ka joojiso waxay ka saxiixay meel walba inay ciidan u dhigto waxay ka shaqaysay inaan cid isu iman mana yeelana guddoomiyaha baarlamaanku isagoo od oo arkaya oo indhaha ku haya inay joogaan oo saxiixi diideen inuu yiraahdo waxa qaabaya sax ma inuu xaadiriyaa liiska oo yiraahdo liiska intii saxiixdayna waa arkay intaas saxiixina waa arkay bismillaahir rahmaanir rahiim runtii waxaan aad uga xunnahay maanta in golihii wasiirada xildhibaanada ahaa inay maanta baarlamaanka yimaadeen aysan saxiixin maartay koorumka ayagoo ugu talagalay inay maarta baajiyaan kalfadhiga runtii waa ogeyn awalba inay soo hor istaagaan dadka hortooda aysan sheegi karin in muwaadin Soomaaliyeed ay u gacan geliyeen cadow oo awalba miis hoosiisa maaratay wax lagu kala farsameeyey awalaa dembi ayaga aysan lahayn dusha laga saaray oo laga dhigay mas-uuliyad wadareed dadka sameeyey dembigana aan ognahay maadaama shirki jaraa'id ee maanta aan halkan ugu qabanayno waxay tahay dhibaatadii maartay xukuumadda maanta uga soo wajahday baarlamaanka Soomaaliyeed arrintan waa arrin taagnaan doonto laskama yeeli doono shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno maanta qofkii wax idin taray iyo kan wax idin taray inaa kala ogaataan wasiiro shan aad ku aaminay maanta laidinkuma aamini karo waa inay iscasilaan waa inay maartay ka hor wareegaan shacabka Soomaaliyeed waa dad faashiliina waa khiyaano qaran ee ummadda ka galeen qofka yeelayso ilaa untana ma jirto arrintan arrin bannaanka lagu dhammayn kara maahane waxay ahayd in inta waa la ciqaaba la leeyahay in shaqada looga eriyo guddiga anshaxa loo diro dad waxaasoo kale loogu dulqaadan karo runtiina maaha shacabka Soomaaliyeed wakiilka shacabkaan nahay codkoodaan ku halaynaa damiirkoodaana siinaynin in nin muwaadin Soomaaliyeed la dhoofiyo kadibna laga aamuso mas-uuliyad wadareed laga dhigo dad aan mas-uuliyaddaas lahayn qoorta loo geliyo qof aan ka yeelayno ilaa unta ma jirto arrintaas waa taagnaanaysaa waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay soo banaan baxaan nimankan wasiirada ku dhagaxayaan wax laga yeelaa ilaa untana male aad aan ugu faaxsana waa masatid ka tirsan xukuumadda xukuumadda ka tirsan oo haddana xildhibaana ah baa diiday inay saxiixaan dadka runta haddaan loo ismaxaan dowladkan haddaan dadka runta u sheegay yaanu dowlad u nahay sheedama dadka Soomaaliyeed baan dowlad u nahay halkaasay yimaadeen waa diideen inay buugga saxiixaan hadday iyagu saxiixi lahaayeen koorumka waa buuxsami lahaa waxa kaloo laydiin sheegaya waxba kama jiraan waa mahadsantiin